samatabixinta Puntland garoowe baaq samatabixin. Madasha samatabixinta Puntland oo ka kooban nabadoonnada dhaqanka, siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo waxgarad kale oo qaybo muhiima ay ka yihiin aasaasayaashii Puntland ayaa waxaa u socday shirar taxanayaala oo looga tashanayay sidii dalka iyo dadka loo samatabixin lahaa kadib markii la arkay meesha xaalku marayo oo ah mid laga naxo. Xubnaha badasha ma aha mucaarad jagadoon ah, ee waa madal ka shaqaysa badbaadada dalka. Madashu waxay dib u milicsi ku samaysay dibtii laga soo maray dhismihii maamulka Puntland 1998 oo ay samaysteen ummadda walaalaha ah ee ku midoobay dhismaha maamulka Puntland oo ah maamulka keliya oo maamulada Soomaaliya ka jira lagu dhisay iskutashi ay isku tashadeen ummadda dhisatay oo aan taageero dhaqaale oo dibadeed helin. Madashu markay qiimeyn ku samaysay marxaladda uu maanta dalku ku sugan yahay marka laga eego arrimaha amniga, siyaasadda, kuwa dhaqan dhaqaaliya bulsho oo dhammaantood haadaan ku sii dhacaya una baahan dabaqabasho. Madashu markay daraystay qiimeynta midnimada, mid midna u dul istaagtay qodobada hoos ku xusan amnigu waa waxa keliya oo ummadda horumar ku gaarto. Waxaynuna maanta xogogaal u nahay in amnigii dalka uu maanta marayo meeshii ugu xumayd abid, ayna marakac u tahay in madaxweyne Gaas uu safaradiisa gudaha garow iyo boosaaso indhowaale uu adeegsanayay gaadiidka cirka. Xaggee joogaa amnigii shacabku ka sugayeen inuu amnigooda sugo? Madaxweynaha sugi waayey amnigii uu dhulka ku mari lahaa. Kow, waxaynu xogogaal u nahay in dalka ay weeraro joogto ah ku hayaan argagixisada gudaha iyo kuwa dibadda oo iskaashaday, sidii weeraradii baahsanaa ee lagu soo qaaday Garacad, Suuj, Garamaal. Inkastoo la isdifaacay, haddana maxsuulkii wuxuu noqday in kuwii ku dhintay difaaca dalka ay maanta agoontii ay ka tageen laga eriyay iskuulladii kadib markay awoodi waayeen inay iska bixiyaan khidmaddii waxbarashada, kuwii ku dhaawacmayna ay derbiyada yaallaan iyagoo saameysay daryeel iyo daawola'aan. Dhanka kale, maamulku wuxuu amaalmarin uga dhigay maxaabiistii dalka soo weerartay in diyaarada loogu qoodo guryahoodii oo ah koonfurta Soomaaliya, iyagoo mar labaad dagaal soo galay, intii hartayna ay ku raaxaysanayaan hoteellada ugu waaweyn magaalada Garoowe laguna siiyo raashin nafaqaysan. Labo, waxaynu xasuusannaa in xasuuq baahsan ay argagixisadu laba jeer ka geysatay tuulada Afka Urur, kii ugu dambeeyana uu dhacay 1 Sebtembar 2017 oo ah ciidda Carafaad ee haddeer aan weli ku jirno. Iska daa wax ka qabasho iyo amni la sugo. Xataa maamulka hadda talada dalka hayaa wuxuu gabay inuu cambaareeyo loona tacsiyeeyo ciidamadii iyo shacabkii masiibadu ku dhacday. Saddex, waxaynu xogogaal u nahay in amni xumo joogta ay ka jirto gobolka Mudug, taas oo ay had iyo jeer dagaallo ka sameeyaan Galmudug iyo Al-Shabaab isku daaban. Wax ka qabasho iska daaye, maamulku wuxuu Galmudug u fududeeyey in shacabkooda oo hubaysan ay ku soo faafaan gudaha Puntland soona galaan degaamada Puntland sida Nugaal, Sool iyo Cayn, taasi oo xaqiijinaysa marakacna u noqonaysa sheegashadii dastuurka ay ku lahaayeen xadkayagu waa buurtinle. Waxaa ka daran, maamulku wuxuu tayeyn ciidan u sameeyey Galmudug ayagoo yidhi waxaanu samaynaynaa waxay ugu yeereen ciidamo isku dhaf ah, kuwaas oo taliyahooda laga dhigay sargaal ka socda Galmudug, faraysina looga dhigay Baraxle, ayna ballan qaaday in mushaharka ciidankaas ay bixinayso Puntland halka askarta daraawiishta ee ku sugan xerada 54 oo madaxtooyada u jirta wax ka yar nus kilomitir ay mushahar laayihiin wax ka badan 3 sannadood. Four, waxaynu xogogaal u nahay in gobollada ka maqan xuduudaha Puntland ee sida khasabka ay ku haysata Soomaaliland dib u xoreyn iska daaya la ilaaway in Puntland degaan iyo dad ka maqan yahay, halkaasna halka wax laga naxo ay tahay in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland
ياسين فرطون وسعد ورباهين توشيغي إن مملكة بنتلان أي كوهشيين إن سن نبضة أي ديوان قرينتا دورشادة سوماليلان وقد دعضو قبولو صول سناك إيا عين والعياذ بالله شن وحين حقو قال أنهي إن أبنقي مغالوين كواوين بنتلان وقعانتا كبحي وهابين ندي لدعايا موبايلادا دمر كلا فرحوميني إيا الدلال آنانا دعايان مملكة وحقبشي إسكدايا wuxuu iska horkeenay taliska sare ee booliska taas oo keentay kala amar qaadasho la'aan iyadoo hadda xaalku marayaana taliya qaybeed bi siyaasadu waa saldhigga dhamaan qaybaha nolosha u baahan tahay sababtoo ah wax kasta waxay leeyihiin siyaasada dibadda siyaasada arrimaha gudaha siyaasada amniga siyaasada dhaqaalaha siyaasada ganacsiga siyaasada caafimaadka siyaasada waxbarashada iyo wixii la mid ah waxay ino xogogaal u nahay in maamulka hadda jira uu ku fashilmay dhamaan qaybaha siyaasada aynu ka dhareegsanahay halka maamulkaana uu ka taagan yahay siyaasada federaalka siyaasada dhaqaalaha iyo siyaasada amniga iyo wixii la mid ah oo dhamaantood meesha ay Puntland ka joogto aysan waligeed gaarin siyaasada Puntland waxay ku dhisnayd wada tashi baaraan degid ay ansixiyaan golayaasha dawladda laakiin maamulka hadda jira siyaasada qaybtay doonta han noqotee waxay ku socotaa jawrfal iyo kaligitalinimo oo caadeystay madaxweynaha hadda talada haya waxaynu xusuusnaa markii la xulayay xildhibaanada baarlamaanka federaalka in qadiyada 4.5 dhammaan golayaasha dawladda dhaqanka iyo dhammaan shacabiga Puntland dibad iyo gudaba ay isku raaceen inaanan la aqbalin 4.5 dacdadaas ay ansixiyeen golaha wakiiladu isimaduna xoojiyeen go'aankaas madaxweynuhu halkudhagiisu markaas wuxuu ahaa xataa baankii muunka yeeli mayno waxaynuna xogogaal u nahay in madaxweynuhu keligiis ogolaaday isagoon cidna la tashan aanuna soo wargelin baarlamaankii isimadii iyo shacbigii uu isagu halkaa gaarsiiyey madaxweynuhu xaq ma u leeyahay in go'aanka golaha wakiilada oo lagu xoojiyey ogolaanshaha isimada iyo shacabweynaha inuu keligiis jabiyo garan maayo siday macquul ku noqonayso labo waxaynu ka dharagsannahay in siyaasadda macnawiyan loo dhisay Puntland ay ahayd sidii lagu gaari lahaa dowlad federaal ah oo ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyo ku midoobay dowladda federaalka riyadaasina waa rumowday oo maanta waxaa jira dowlad federaal ah oo loo ictiraafsan yahay waxaynu ognahay in dastuurka dowladda federaalka uu kala qeexayo awoodaha dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedyada markayna eegna qadiyadda khilaafka dowladaha khaliijka go'aanka qaadashadeeda waxaa leh dowladda dhexe waxayna ka gaartay go'aan shariifa waxaa wax laga naxaa in madaxweynaha dowladda Puntland intuu galab arbaco ah hurdo ka soo kaco uu soo saaro war saxaafadeed khilaafsan kii dowladda federaalka ah khamiistiina uu sacuudiga u dhoofo masiirkeenni ma wuxuu noqday si loo helo dalkugal sacuudiga in la khilaafo go'aankii shariifka ahaa ee dowladda federaalka ka qaadatay qadiyadda khaliijka aaway golayaashii dowladda ee xaqa u lahaa inay go'aan midaysan ka qaataan go'aamada masiiriga ah maxaa lagu macnayn karaa kaligitalisnimada intaa leeg raggii maadiga ka haray saddex dastuurku waxaynu ognahay inuu yahay heshiis bulsho wax ka beddeladiisana ay leeyihiin golaha wakiilada inkastoo ay jiraan qodobo xataa aan baarlamaanku beddeli karin jabintiisuna waa dambi kabaair madaxweynaha hadda talada haya wuxuu caadeystay ku noqnoqoshada jabinta dastuurka sida qodobada 7, 14, 37, 37, 54, 55, 60, 64 iyo qaar kaloo badan dhaqaalaha waxaynu ognahay in maamulka dhaqaalaha Puntland meesha uu maanta marayo ay tahay meeshii ugu xumayd miiqaanka cabirka dhaqaaluhu markuu saameeyo jikada guri kasta oo dansan ma jirto halaa ka daran kow sixiir barar ba'an oo saameeyey nolosha aasaasiga ahayd ee guri walba weli Puntland kama dhicin in qof lacag wata uu waayo wuxuu ku gato waxaynu xogogaal u nahay in dhibaatooyinka
waayadan ka taagan suuqyada Puntland in dhibtaasi ay keentay lacagaha been abuurka ah ee dalka baabiyay ayna ku jirto dhibta ayna ka jirto dhibta ugu weynna tahay lacagta ay daabacdo dawladda Puntland inagoo dhamaantii xogaal u ah in dawladdu ay daabacdo lacagta markii nin xildhibaana oo golaha wakiilada ka horweydiyay madaxweynaha hadda talada haya uu inkiray kuna jawaabay waa ee afkaaga diinta diinta iyo shuruucda caalamiga ah maxay ka qabaan madaxweyne xaqiiqada dhinac ka mara waan run sheegay xallinta xaalufinta khayraadka badda waxaynu ognahay in dalka ay soo martay abaar xun oo aan weligeed ina soo marin dhaqaalaha dalkana ay lafdhabar u yihiin xoolaha nool iyo khayraadka badda ku jira abaartii waxaa ku dabar go'ay xoolihii noolaa 74% fursad ay ka baxeen maamulka hadda jira isna wuxuu xaalufiyey khayraadkii badda ku jiray waxaana baddeenna jirayfaya 300 oo markab oo ajnabi ah in ka badan oo ogolaansho ka haysta maamulka hadda jira oo laga qaado khidmad yar oo jeebka u gasha dad kooban oo cayiman madasha samata bixintu waxay u mahad celinaysaa dagaalka dowladda federaalka ahi kula dagaalamaysa kalluumaysiga sharci darrada ah waxaanu leenahay halkaa ka sii wada waxaa dadweynaha Puntland og yihiin in dowladda federaalka qaaday tallaabo aan weligeed horey loo qaadin oo ay dacwado caalamiya ka gudbisay maraakiib sharci darro uga kalluumaysanaya baddeenna oo qaarkood la qabtay qaarna lagu daba joogo taas oo maamulka Puntland uu ka daba tegay oo uu rabo federaalka inuu ka sii daayo laakiin ma soconays saddex mushahar la'aanta shaqaalaha iyo ciidamada ka hadalkeeda waa lagu daaday welina waa dhib taagan afar mucaawinka dibadda ka yimaada waxaynu xogogaal u nahay walaalayaal in dowladaha caalamka gaar ahaan kuwa muslimka ah ay raashin mucaawinaha dalka keenaan iyagoo ugu talagalay in la gaarsiiyo shacabka rafaad u rafaadsan abaaraha sixir bararka colaadaha iyo cudurrada kii ugu dambeeyana usbuucii ciidda ka horreeyey markab ay ku keentay dowladda muslimka ah ee Turkiga waxa ayaan darro ah in mucaawinooyinkaas iyo kuwii ka horreeyaba aanay gaarin shacabkii dhibanaa ee toos looga gatay suuqyada waaweyn ee magaalooyinka si aan xishood lahayn suuqyada qaarkoodna looga yaqaan sonkortii hebel iyo burkii hebel maamul wanaag iyo hufnaan waxaynu ognahay maamul mar hadduu gabo maamul wanaag iyo hufnaan wuxuu ku dambeeyaa god mugdiya kow musuqmaasuqa waxaan dhammaanteen xogogaal u nahay in maamulka hadda jira musuqmaasuqa uu ka gaaray meeshii ugu xumayd oo barqo shacabka baahan oo eegaya si bareera laaluush loogu kala qaatay lacag gaaraysa 2 milyan oo doolar minii la yaaba yaasiinka musuqmaasuq xun wuxuu ka jiraa shaqaalaynta waxaana ka hirgalay Puntland maxaa taqaan ma rabnee yaa taqaan saddex sinaasha la'aan degaamada Puntland aysa u sinnayn horumarka xaalmarin madasha samata bixinta Puntland waxay xaal marinaysa waxay ka xaal bixinaysaa aflagaadooyinka hoos ku xusan oo ka soo baxay afka madaxweynaha hadda talada haya kow madasha samata bixinta Puntland waxay xaal iyo raalligelin siinaysaa mas-uuliyiintii hore u soo maray madaxnimada Puntland sida allaha u naxariistay marxuun cabdulaahi yuusuf axmed ex madaxweyne maxamed cabdi xaashi allaha u naxariistay marxuum cabdi muuse xirsi iyo ex madaxweyne senator cabdiraxmaan sheekh maxamed maxamuud faroole waxaana ka xaalsiinaynaa Puntland maalin walba waxaa guursada nin alkoholista walciyaadu billaahi hogaamiyaashaasna dhammaantood waynu naqaanaa qof xabad sigaar cabbi kuma jiro labo madashu waxay xaal siinaysaa dhammaan shacabi weynaha Puntland oo ku nool dalka gudihiisa waxayna ka xaalmarinaysaa eray uu madaxweynuhu ka yidhi Canada oo ahaa dalkii waxaa ku haray dad fakhriya oo jaahiliina hadalkaasina nama qabto saddex madashu waxay xaal siinaysaa ganacsatada reer Puntland oo madaxweynuhu yidhi waxay canshuurta siiyaan Al-Shabaab
إذن كنا كرر على هذا جناند ما دش وحي بيان كذا كسر جناند إسرائيل وتحرى عيسى لما أنصر الله عينه كسر حسني عصيلا خاص كحسن كو ما دش وحي لما شعب كبنتلان كحسن إسرائيل إلى شدان أمان كذا وذا شرك كذا واحد عينا إكل قد بان صبر أي سمران دبت إنا وسمران لبو ما دش وحي كدي جيسا إن لا إسكود يا مد كردين حيل كلو كردي حكومة هذا هيسا سدى يدون تها كتي ما دة دورة شدو وإن يدعى حيل جلو أستي أو أسيدة تشنايو لبكون يسقالي طبعا تاس وحي كدوان عدي كنتا مسؤولية دا يدا قاعد دونت ما دشو وحي نبضون ندا هي اسم ندا كعد سنة يسا iyadoo madasho aysan qufayn qurun feera ku jira oo aan kulligeen xogogaal u nahay in baarlamaanka 2019 la soo xulayo hadii Alla idmo in la soo xulo 66 xildhibaan oo ah wajh cusub oo lagu soo doorto aqoon hufnaan iyo kasareyn waxyaalaha waayadan dhacay uu qofku ka hufan yahay waxa hadda dhacayo kale sidoo kale sidoo kale madashu waxay shacab weynaha Puntland gudaha iyo dibadba ka codsanaysa inay muujiyaan taageeradooda qodobkan ayna muddada harsan ka dhaadhiciyaan nabadoonada iyo isimada in 66kan hadda jooga uusan mid ka soo noqon si loo badbaadiyo sharafti Puntland ee ceelka ku dhacday afar madashu waxay ka codsanaysa dhammaan shacabka Puntland in la taageero lana shaqeeyo dawladda federaalka ah oo aad dawladeenim la iskana ilaasho nin dana gaar ah leh inuu iska horkeeno shacabka Puntland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya madashu waxay sidoo kale ka codsanaysaa dawladda federaalka in shacabka Puntland ay ka helaan dhammaan xuquuqaha ay xaq ugu leeyihiin dawladda federaalka ee Soomaaliya guul eebe iyo horumarka Puntland Puntland noolaat dan sharci baan sameysan ummadu sharcigu waa heshiis bulsho hadii aan sharcigu shaqeynay oo dimaxaan u shaqeys u dhisanay hadii maamulku sidee ugu tala galay nabadgelyada iyo horumarintii eenan ku gaareen maxaan u dhisanay hadii seen budlaan ee dhistay federaalkii Soomaaliya oo nafyo maal ku beelay hadaan ka horumarayno maxaan u dhisin waxa way budlaan إذ والبحر باكستان نبضونا ذا وحجارتك أغوياك سياسين تا إذ كستوح جريسة إذ بدنا بدنا نبانتي لما أنت وحنا جالس إلى يوم كل حساب تبين وحجرا يا لكن إدي مسؤولية ده نقول قاعد أنا وين نجي ربنا ما نقول حساب تبين وايو مسؤولية إن على نقول إيدك هو يذا تني نلا لك يا أبيارك ما تنقلني بحدود حكومة طيب waxaan ku baaqayaa ummada reer Puntland sida loo taasbay midnimo iyo in ay ilaashato dalheen salaam ka dib in shirkeen war saxaafadeedkeen isaaka in waxa uu ku kooban yahay oo ku dhameystiran yahay qoraalkii halkan ditoorku uu ka akhriyay in inta qortay oo saxiix ah dalena waa inta halkan fadhida iyo in ka maqan oo magaalada jirta in warkoodii wuxuu ku kooban yahay qoraalka halkan war saxaafadeedka lagaga akhriyay buu ku kooban yahay shirkeenii war saxaafadeedkeena aanu saaka halkan isugu nimi oo library-gaan aanu hoolkiisa joogno in waa inoo xiran yahay salaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh